dowladda hoose caasimada hargeysa ayaa shaacisay inay bilaabi doonto dhismayaasha 12 jid oo dhex mara suuqa weyn ee caasimada hargeysa sidaasina waxaa shaaciyay gudoomiyaha degmooyinka 26 Juun ee gacan liba waa degmooyinka ugu ballaaran caasimada hargeysa xubnaha arintani faahfaahinayna waxa ay yiraahdeen hawshaas ilaahay idinkii waxaan ka baraynaa in ilaahay noo fududeeyo dadweynuhu iyo ganacsatadu way dadaaleen fooqyo dhaadheer bay sameeyeen 8 dabaq iyo 9 way gaadheen dadka tacabkii sameeyeen way ku mahadsan waxaa loo baahan yahay waddadii la mari lahaa loo baahan yahay ubacdii magaalada la isugu yimid waxaanu leenahay ganacsatada guri walba inuu soo mari doonaa hal bixiyo kutubiyishanka maadaama dowladda hoose ay tahay fursadii ama sameynaysa alaabta wadooyinka waxaan dadweynaha ka codsanaa sida awalba qaybtii liba xayaad ka qaadan jireen wadooyinka sameyntooda iyo nooga soo qayb qaataan in magaalada hargeysa sentarkeeda aanu dib u habeyn ku samayno wadooyinka burbursan iyo kuwa qabyada aba in la dhammaystiro maanta waxaanu ku dhawaaqnay oonu bilaabaynaa in aanu wadooyinkaasi aanu ka shaqayno anagoo golihii deegaanka ah iyo guddoomiyaashii degmooyinka 26 Juun iyo Koodbuur ba ka tirsan in aanu sentarka magaalada aanu bilowno wadooyinkoogii dadweynahan waxaanu ku codsanaynaa 60% dowladda hoose waa diyaar 40% dadweynaha iyo wixii kale taakulaynayna tari karayaanba inay maanta nagu caawiyaan si aynu u dhisno caasimadda hargeysa quruxdeeda iyo bilicdeeda in aanu samayno dadweynaha iyo ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer hargeysa waxaan ku codsanaynaa inay nagala qayb galaan gacan nagu siiyaan si aynu uga baxno dhibaatada taalla toonka magaalada hargeysa wadooyinkeeda oo aynu uga dhigno meel ay ka muuqato inay tahay caasimad hawsha kaliya aan maanta usoo qalab qaadanay waxa weeye downtownkii magaalada gudihiisa oo show in badan aynu hareeraha ka marayno wadooyinka kolba qeyladhaanta waxay markay soo dhacdaba kuwa hareeraha wadooyinka hareeraha magaalada ayaa loo badnaa oo aan hawshu ka qaban jirnay maanta waxaan u soo jeesanay in aanu wax ka qabanno gudaha magaalada hargeysa waxa weeye hawsha waan bilaabaynaa haddii alla ka dhigo dhammaan dadka ganacsatada ee degan labada waaxood waaxda gacan libaax iyo waaxda 26 Juun waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu ka codsanaynaa leenahay hawsha aynu ku qalab qaadanno aynu iska xil saarno aynu wax ka qabanno aynu waddankeena wax ka qabsanno runtii waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay waxyaabo badan sheegaan war maanta waxaanu leenahay iska daa wixii hore waxaa la qabtay indhihii caafimaad qabaa way arkeen cidii kalena loo sheegi maayo waxaynu arkaynaa maanta suuqii hoose aynoo hadhay wadooyinka magaalada laga saaray way badayeen xaafado war suuqa hoose aynu ka wada qayb qaadano dhammaan dadka degan xaafadaha maxaan ku dhahdaa suuq weynaha degan waxay ka yimaadaan xaafadaha xaafad kasta ha ka yimaadaan waxaan leeyahay kuwa suuqa degan iyo kuwa xaafadaha degan qof kastoo ka qayb qaadan karayaaba waa suuqeennii waa bilicdii caasimadda waa horumarkii jidadka aan ka wada qayb qaadan contributionkan leh dhammaanteenna waa hawl aynu wada baahannahay indhihii magaalada oo ah suuqa caasimadda hargeysa oo ay muddo in la yilaaday cidhiidhigiisana aa ogtihiin wadalaantiisana aa ogtihiin wadooyinkiisa aragtaan in ciidi buuxisay runtii waxaan dooneynaa in aynu suuqa ka qabanno waa beyskii koowaad ee aynu ka bilaabi lahayn ha yeeshee isku hallayn iyo ayaa laygu ilaabay saan aaminsanahay anigu marka waxaan leeyahay ganacsatada ka soo kala jeeda degmooyinka hargeysa ee suuqa waaheen iyo nawaaxigiisa iyo suuqa bilic magaalada hargeysa